waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudbo si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka dadka iyo diinta dhowrana dastuurka qaranka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku guuleystay gudoomiyaha baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya kadib markii wareegii 2aad ee doorashada uu ka guuleystay Xiliban Xasan Cabdinuur oo ahaa musharaxi wareega 1aad ugu codka badnaa. Musharaxa Aadan Madoobe ayaa helay aqlabiyada codadka doorashada taasoo ahayd 386 cod halka Xasan Cabdinuur uu helay 98 cod. Waa markii labaad uu baarlamaanku hoggaamin doono, wuxuuna horey mar gudoomiye ugu soo noqday baarlamaanka xilligii dowladdii Allaah uu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf kadib markii uu iscasiilay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guusha Aadan Madoobe ayaa ka dhigan guul weyn oo ay gaareen musharaxiinta isbeddel doonka kuwaas oo ka guuleystay in ay meesha ka saaraan Xasan Cabdinuur oo wareegii 1aad ugu cod badnaa. Xasan Cabdinuur ayaa lagu tirinayay in uu si weyn ugu dhow yahay madaxweynaha tantalada hayay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Codadka xildhibaanadii u tanaasulay Sheekh Aadan Madoobe ayaa isbeddel weyn ku sameeyay jihada doorashada ee wareegii 2aad taasoo dejisay guusha Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh ayaa waxa uu noqon doonaa gudoomiyaha baarlamaanka inta u dhexeysa sanadda 2022 ilaa iyo 2026. Hadaba waa kuma Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe? Sheekh Aadan Madoobe oo ah siyaasi Soomaaliyeed ayaa ku dhashay degmada Xudur ee gobolka Bakool ilaa iyo sanadii 1990-kiina waxa uu ku lug lahaa siyaasadda jahawareersan ee Soomaaliya ilaa uu ka mid noqday xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaankii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee dowladdii Allaah uu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Isla dowladdaasi ayuu Aadan Madoobe galaangal fiican ku dhex lahaa ilaa ugu dambeyntii uu ka noqday wasiir gudoomiye baarlamaan iyadoo sidoo kale uu saameyn weyn ku dhex lahaa dowladdii taas ka dambeysay ee lagu soo dhisay Jabuuti ee madaxweynaha uu ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Hase ahaatee, ka hor waqtigaasi Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ahaa macalin dugsiga Qur-aanka, markii dambena waxa uu ku biiray jabhado hubeysan oo ay lahaayeen qabaa'ilo degan deegaanadaasi, waana halkaasi meesha uu ka soo galay siyaasadda Soomaaliya. Hadaba heerarkiisa waxbarashada haddii aanu eegno sanadkii 1956-kii ilaa iyo sanadkii 1970-kii, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu bartay Qur-aanka Kariimka. Sanadkii 1970-kii ilaa iyo sanadkii 1970-kii waxbarashada dadka waaweyn ayuu Sheekh Aadan Madoobe dhigtay. Sanadkii 1970-kii ilaa 1980-kii waxa uu Sheekh Aadan Madoobe waday daraasaynta cilmiga Islaamka iyadoo na markii dambe uu noqday macalin Qur-aan ay arday badan ka aflaxeen dugsiyadiisu. Haddii aanu dhinaca kale eegno waayo-aragnimadiisa iyo shaqada siyaasadda, sanadkii 1991-kii ilaa iyo 1999-kii ayuu Sheekh Aadan Madoobe soo ahaa wakiilka dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda Soomaaliya ee SDM ee gobolka Bakool. Sanadkii 1999-kii ilaa 1999-kii ayuu Aadan Madoobe ahaa gudoomiyaha degmada Xudur xilli ay Soomaaliya ka dhacayeen dagaalo qabaa'il u dhexeeya oo laga dhexlay ridistii xukuumadii militariga ahayd ee sanadkii 1991-kii. Sanadkii 1999-kii ayuu Aadan ka mid noqday aasaasiyaashii ururkii ciidamada iska caabinta ee loo yaqaanay RRA isagoo oo noqday gudoomiye ku-xigeenka 1aad ee ururkaasi. Sanadkii 2003-dii ayuu ka mid ahaa 24 hogaamiye ee ka qayb qaatay soo dhismadii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf, taas oo lagu soo yegleelay baaqi Loreed ee Kenya, waxaana uu Aadan ka mid ahaa saxiixayaashii heshiiskii lagu soo dhisay dowladdaasi kumeel gaarka ahayd. Sanadkii 2004-dii ayuu ka mid noqday xukuumadii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Allaah uu naxariistay iyadoo oo loo magacaabay wasiirka garsoorka. Isla xukuumaddaasi baarlamaankeeda ayuu Sheekh Aadan Madoobe ka soo noqday gudoomiye. Sanadkii 2009-kii ayuu sidoo kale noqday Aadan Madoobe gudoomiyihii baarlamaankii kumeel gaarka ahayd ee dowladdii ka dambeysay ee Shariif Sheekh Axmed.
انتي اي جرس دولدي مدحوين محمد عبدالله فرماجو ايا سوين او اسو دحمو غضي معارد کا دولده اساقونا سياسة دهان اي اسو دوايين مدحويني هوري اي دالكا شريف شيخ احمد وحانا اي سي دو وذا شاقيان سيدو كلا حسن شيخ محمود ايو عبدكرين حسين قوليد او دمان تود اه مشاريحين مدحويني قوشا عاوي اي شيخ هذا المدوبي ايا وحاي قولوين او تاي معارد في صوماليا كواسو سوين او قوسو هرجي دي شاقه ده بارلمان كي توباناد اي حلقي سو دمادي شيخ هذا المدوبي ايا قوبتي عاوي لغو دورتي لغو داري وحاونا نغندونا قدوميها قولها شعبك بارلمان كفدرال كصومالي انت او دعي سند لبادو كن لبي لباتنك الا ايو لبادو كن ايو لحي لباتنك